خلاف وان نود حي يعني من كاسين قلاب بيسكو دين شير بين نيروبي كوكب صدين وحيبت تسين شير كان نيروبي إن أود أقص الرئيس خاتمة إياه كيه إياه كايدا أنا كام مجاهبنا تدا أنا كوكل صون هاي أو هذا هذا لا ده تجيء الدواء هذا هذا لا كوا جي لبنات كشيء سو أيان ربين ما أنتن ربين ما لنتن ربين وها حكتي إن todoba nin baan u dirsanay wada hadalladaas magaalada la yiraahdo Addis Ababa todobada saddex iyo ka yahayeen wada hadalladii ay ka qayb galeen way noqdeen warbixintay la noqdeen waxay noqotay wada hadal fiican baan galay arintuna meel fiican bay noo mareysa waxaan noo xigtay in ay miidiyada warar ka sii daayeen oo iyadoo qoran oo inqilaab cad ah oo ay leeyihiin waxaanu rabnaa in wada hadalladaana la joojiyo xamar hawleheedu inta ay meel ay salka dhiganayaana aan arrimaha kan lagaba baxo uray nimankanu ama kuwooda hormoodka ka ahi xamar bay hungureynayeen haddana xamar bay joogaan haddadanaynu joognana xamar bay joogaan waxay raadinayaana wasiirnimo xamar ah waxa ay isu keeni kari waayeen isagoo wasiir halka ka ah ama baarlamaanka kamaba noqon karaane dad kalaaba loo xulay iyo haddana arintiisa khaatumo iyo aayatiinka dadka badan ee dhulka ku nool uu si nasteexa uga qayb geli lahaa kama ay qayb gelin fidmay galeen qabaail bay galeen culimay la hadleen isimay la hadleen tolo ayayba yidhaaheen dad badan oo dibadda.